امتي قرابتي يا ديس كرقار سيهدي ايسكو ديسان امتي قرابتي يا ديس كرقار سيهدي وحانا هاي مواطن صوماليات ودون ايا انو اترتمو مدحوينها جمهورية فدرالك ايا صوماليا سمتك لباكونا ايا اللي هاتوانك مقا عاليقونا وا عبدي قيل وحاي هو اتبع ما داما انجليو tartanka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya sanadka 2016 inaan dadka Soomaaliyeed u sheego anigu qofka aan ahay aqoon ahaan shakhsi ahaan wadaninimo ahaan iyo wax qabad ahaan intaba taas macnaheedu waxa weeye in dadka Soomaaliyeed ay bartaan in qofka ay u dhiibanayaan hoggaanka ay ku sameeyaan background check oo ay weydiiyaan horta qofkaani muxuu ahaa muxuu qabtay dalka dambi ma ka galay aqoon ahaan wadaninimo ahaan nin lagu aamini karo mustaqbalka 12 milyan ee Soomaaliyeed ma yahay mise ma aha anigu waxaan dhashay Soomaaliya xor ah wadan barwaaqo ah ودن التحقرياء ودن موادرين تيسو اي شرف ابنو لهينا وحا نسيبو يا شي ان ان نيرسري اسكول كو اعدو لو قدي دهوية اي سومالي وحا نسيبو يا شي ان ان ودن كي يكو اعدو وحبراشة بلاشة اي عافمات بلاشة وحا اقو تري همي ان ان وحبراشة دي دهو كل ما يستو دل كيغا ودن كيغا عمو شقيو aan guto waajibaadkayga muwaadinimo iyo abaalka uu wadankaygu ugu leeyahay 43 sano ka bacdi maalintii aan dhashay maanta aniga iyo ummadda Soomaaliyeed ee maanta caalamka ku nool waxaanu markhaati ka noqonay Soomaaliya oo ah meesha ugu xun dunida ee ay hooyo ku noolaato ilmaha ku korsato waxaan markhaati ka noqonay Soomaaliya oo xuduudaheedii cidii rabtaa soo gasho cidii rabtaana ay ka baxdo waxaan markhaati ka noqonay hoggaamiyeyaasha Soomaaliyeed oo isu yimaada oo wada hadla marka amar dibadda laga soo siiyo ah inay isu yimaadaan oo wada hadlaan heshiiya markii la siiyo amar ah inay heshiiyaan kala taga markii min mid loola hadlo ee la dhaho kala taga waxaan markhaati ka noqonay Soomaaliya oo meel walba ay joogaan ciidan ajnabiya ciidama ka yimid wadamada dariskeena iyo kuwa ka yimid wadamo kale oo ciidamadaasi ay u joogaan in ay inagii qabiil qabiil inoo kale ilaaliyaan wadamada ay ka yimaadeen ciidamadaasi waxaa degan dad kala nooc ah kala luuqad ah laakiin heshiis ah innagii oo hal ummad ah ayay inoo yimaadeen inay qabiil qabiil inoo kala ilaaliyaan waxaan markhaati ka noqonay Soomaaliya oo xuduudeedii badda dib loo calaamadinayo oo 2015 la leeyahay intaas ma aydaan lahidina way ku soo qaldantay wadan kale iskale oo qaadanay qofka hadlayaa oo isjir waxaa nasiib darrada 12 milyan oo qof oo Soomaaliyeed oo wadanka iska lahaa in ay qaar wadankoodii lu goynayaan oo ay wadamo kale la shaqeynayaan kuwii hoggaamiyeyaasha laga dhigtay in midiba uu wadan u shaqeynayo oo ay aaminsan yihiin haddii aysan wadamadaas daacad u noqon in aysan xukunka sii haynin waxaa nasiib darrada shicibkii Soomaaliyeed in ay fiirsanayaan
إن تاس أو دعيسا هرتوا أو أي فيرسنة المدشن إلى وعطن سنة الله أدونك شغبك أيها إسبدر سمعي ما هو حاجرت اللي يرادو شعب ولي بده ولدي سهرة هادي أينو نهي شعب ونعكسن ومدى الصوماليات واهو رأيي ليبك عنك بحرائد ساوتو على شعب كأيا كعدم سمين لها شعب كأيا او استاقي لها سي أي تلاد ودن كود ورانتان ودن كيني ماانتو بحو نقضي دل ودن مكلا او أهبرو شكتيو أي كوهر مريان لقالها ودن مدود dadkii wadanka iska lahaana waxa laga dhigay mid qoxootiya mid tahriibaya mid xiriir qoxoot ku jira mid wadankiisi barakaca ku ah xiriir qoxoot ku jira iyo mid hadda u taagan meeshu ka baxla laakiin u taagan inuu tahriib waxaynu leenahay ciidamo waxaan maqashaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed madaxtooyadii dalkeena waxa ilaalinaya ciidamo Ugandais waa meesha talada wadankeena iyo sirta wadankeena talada wadankeenu ay ka go'do oo laga hago hadii aynu leenahay ciidamo ma waxa la waayay ciidan Soomaaliyeed oo lagu aamino in ay bal at least madaxtooyada inoo badbaadiyaan oo madaxtooyada inoo ilaaliyaan halkaas laba narrative baa ka soo baxay mid waxa weeye inay ciidan balahayn oo taasi ay keentay in ciidamo Ugandaysay ay ilaaliyaan madaxtooyadeen talabaadi waxa weeye ka soo bixi karta inaan ciidamo leenahay laakiin madaxda wadanku aysan aaminsanayn dadkoodi iyo dalkoodi ee ay aaminsan yihiin ciidamada ajnabiga oo si taasi ay keentay ciidamadeenu oo jooga in madaxtooyadii dhaxdeeda ay degan yihiin ciidamo ajnabi bila aadanka ilaahay aqli buu ku karaameeyay oo uga duwan xayawaanka aqligaas uu ilaahay ku karaameeyay ayaa waxay ku gartaan shalay waxa ay soo mareen maanta meesha ay marayaan iyo bari meesha ay u socdaan aqligaas ayay ku gartaan wixii shalay ay ku khasaareen maanta waxa ay ka waantoobaan oo ay isbeddel ka sameeyaan wixii shalay ay ku khasaareen waxay doortaan wax ka duwan oo ay isleeyihiin dad kale ayaa ku faa'iiday idina waa ku faa'iideysan aqliga saliimka ah maanta wuxuu Soomaali siinayaa in waxa ina burburiyay waa qabiil waxa meesha ina dhigay waa qabiil waxa taladii aynu lahayn gacanteena ka saaray ee ajnabi u dhiibay waa qabiil inaynu qabiil ka gudubno oo aynu qabiil uga gudubno aqoon adduunka meel qabiil horumar lagaga sameeyay ma jirto qabiilku dadka waa qaybiyaa labada walaalaha ayuu isku diraa oo bahbaah isugu diraa aqoon baa dunida lagu horumaray waxaynu ku noolahay caalam maanta ka duwan caalamkii aynu ku nooleen 1906-kii caalamkii aynu ku nooleen 1908-kii iyo 1909-kii intaba waa caalam aqoon ku dhisan waa caalam iska warhaya oo global village adduunka uu noqday waa caalam aysan cadaalad ka jirin waa caalam wadanba wadanka uu ka awoodroon yahay oo ka aqoonroon yahay uu doonayo inuu isticmaalo ku kobciyo dhaqaalihiisa kaasna uu dib u reebo si uu uga dhigto project uu waligiisba isticmaalo maanta wadamo ayaa wadankeena isticmaala ku kobciyo dhaqaalahoodii iyo horumar ku sameeyay baaxad leh inagii gabaal noo reebay innagii ina qaybiyo qabiil qabiil inoo qaybiyey iyagiina mideeyay ummadahoodii oo kala luuqada kala midaba ah kala jinsi ah aan shaqo iyo shaqo isku lahayn hal mid ka dhigay ku booriyay inay wadankoodii horumarsadaan oo ku horumaray taas innagii isku midka ahayna inay jijibiyey walin ina sii jijibinay waxaynu dhibaatada ku jirnay muddo 25 sano ah cawaaqibkeedu wuxuu noqday maanta waxaanu qabiil qabiil isu haysanaba qabiilana inuusan maanta taladiisa lahayn qabiil walba meeshiisii loogu tagay meeshiisii lagu bahdilay lagu humiliate gareeyay qabiil walba ciidan Itoobiyaan iyo ciidan Kenyaan iyo ciidan Ugandais ay kor taageen sanadka 2016
waxaynu u baahanahay inaynu sameyno isbeddel baaxad leh, isbeddel aynu u dhannahay oo u midaysanahay. Waxaynu u baahanahay taladii waddankeena inaynu gacanteena ku soo ceshano. Waxaynu u baahanahay inaynu ka waantoono waxii ina burburinayay 25 sano. Waxaynu u baahanahay in ayn leena ku khasbin inaynu fiirino 3500 ama 4000 oo wiil oo Al-Shabaab ah oo hal qabiil oo inaga ina ka mid ah iska difaaci karo. خطر تا الشباب يو أنا نبالغ سجلنا خطر تا إنه كإيمان إسا أفرتن ككون أسكري أو هويسن أو دم هذا درس كنا كيميت أو ده كنا جوا وحن دورنا إن عن سوماليا إسبدر كسمعلو إن عن اسمه سوماليا مدة إن عن اسمه سوماليا أي سومارد ولا ضاي أنا جو waxaan ka tirsanahay xisbi la yiraahdo xisbiga cadaaladda oo ay ku mideysan yihiin aqoonyahan Soomaaliyeed. Xisbigaas wuxuu ii doortay inaan noqdo musharaxa madaxweynaha 2016 ee xisbiga. Waxaan ahay 43 jir. Aqoon ahaan waxaan haystaa Bachelor of Science ah Biomedicine, Master of Science ah Medical Parasitology, ماستر لباد او اه عفمات كددوينها International Public Health ايو PhD اه Public Health and Epidemiology شقا اهان وحان اهي علم بارع وحان علم بارك اهي حارونتا علم بارستا عفمات كددك لغا تريد بدايا هي ادلك نوروي او اان مدحك اهي علم بارساها عفمات كددك كي ماد قارد افريكا waxaan kala cun mubaarak ahay kulliyadda caafimaadka ee Oslo University College macallinna waxaan ka ahay oo wax ka dhiga kulliyadda caafimaadka ee Oslo University waxaan wax baraa arday diyaariya medicine arday diyaariya master ah public health iyo arday diyaarisa PhD waxaan la taliyay oo ahay arday dhowra oo qaarna master diyaariyaan qaarna PhD sanadkii 2010kii waxaan qaatay abaalmarin ah cilmi baaraha ugu wanaagsanaa sanadkaas ee gobolkan aan ku noolahay ee Oslo iyo Akershus academic life-kayga ka hor waxaan ka soo shaqeeyay dhowr hay'adood oo caalami ah oo ay ka mid tahay hay'adda bisha cas ee adduunka hay'adda bisha cas ee Norway hay'adda carruurta u qaabilsan United Nations ee UNICEF iyo urur la yiraahdo African Health oo ka shaqeeya caafimaadka dadka Afrikaanka ah oo aan muddo 6 sano ah ka ahaa Maraykanka. Aqoontaas iyo khibraddaas aan leeyahay waxaan doortay in aan waddankayga ugu adeego oo aan dhibaatada 25 sano dalkayga daashatay aan taariikhda isbeddelka 2016 aan qayb ka noqdo. Xisbiga cadaaladdu wuxuu doonayaa inuu dhiso Soomaaliya ay Soomaaliyeed leedahay. Soomaaliya oo mid ah inaan gaarno oo is-ogol taladeedana gacanta ku haysa. Taas ayaan doonaynaa in aad ku garab istaagtaan xisbiga cadaaladda, aad ugu garab istaagtaan si aynu qaran baa ina deeqay aynu u dhisano qaran Soomaaliyeed oo soo celiya sharaftii iyo karaamadii dadka Soomaaliyeed. Waad mahadsantiin. Thank you.